soo dhowaada saaxiibayaal meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa channelka dabagalka wararka. Waa 15 bisha shanaad sanadka 2024 qodobada ugu waaweyn oo wararkan idin haynaa waxaa ka mid ah: muxuu yahay qodobka xasaasiga ah ee maanta looga doodayo shirka golaha wadashiga qaranka, iyadoo madaxtooyada Soomaaliya ay war culus ka soo saartay maqnaanshaha Saciid Deni iyo safarka firdhiye ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo maanta lagu wado in go'aan kama dambeys ay ka gaarto kiiska xasaasiga ah ee loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud James Iswaan oo loo magacaabay siyaasiyaha ergega qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo xafiiska ANSOM, iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doono warbixin ku saabsan muxuu yahay warka weyn ee kasoo kordhay shirkadda Apple iyo taleefanadeeda iPhone-ka. intaas saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka channelka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtay channelkan, ku soo biiro subscribe, saar gambaleelka taabo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee uu soo gaaro wararkan halkan ku bayno muuqaalka laag saara. Sidoo kale sheer garay oo la wadaaga saaxiibadiin oo aad ku maasantiin la socoshada wararkan halkan ku soo bayno. Haatanna warkii oo fidsanna. Waxaa maalintii labaad galay shirka golaha wadashiga qaranka ee Muqdisho kaga socda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirkan ayaa maanta diiradda lagu saari doonaa qodob xasaasi ah. Sidaan xogta ku helnay, shirka golaha wadashiga qaranka ayaa maanta si weyn waxay kaga doodi doonaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada doorashada, gaar ahaan doorashada madaxda maamulada oo intooda badan waqtigoodu dhammaaday. Qodobka looga doodayo doorashooyinka ayaa noqon doona qodobka ugu culus ee ismariwaaga uu ka imaan doono, maadaama la ogsoon yahay in madaxda maamulada ay quudareynayaan muddo kororsi ama in doorashada si iskood ah ay u maamushaan. Madaxda maamulada ayaa waxaa ka idlaaday muddo sanad ah oo loogu daray shirkii hore, waxaana ay hadda rabaan in mar kale loogu daro labo sano oo kale ama ay qabsadaan doorasho dadban oo iyaga mar kale lagu soo dooran doono. xogtan waxay sheegaysaa in madaxda dowladda dhankoodu ay rabaan in muddo sanada mar kale loogu daro madaxda maamul goboleedyada. hase yeeshee, waxaa rabitaankaas diidan madaxda maamulada oo doonaya labo sano ama doorasho dadban. waxaa si weyn looga dhursugayaa go'aanka ugu dambeeya ee kasoo bixi doona shirka Muqdisho kaga socda golaha wadashiga qaranka, waxaana la ogaan doonaa in doorasho ay ka dhici doonto maamul goboleedyada ama loo samayn doono muddo kororsi. dhinaca kale, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Xudeyfi oo faahfaahin ka bixinayay shirka golaha wadashiga qaranka ayaa beeniyay in hogaamiyaha SSC Qaatumo uu ka qaybgalayo shirkaasi. afhayeenka waxa uu sheegay in shirka shalay furmaya uu soo idlaaday gelinkii dambe ee shalay, islamarkaana madaxdu ay gorfeeyeen arrimo muhiima, gaar ahaan waxay diiradda saareen dagaalka dalka looga xoreynayo maleeshiyada shabaab iyo dhammaystirka dastuurka dalka oo hadda meel dhexmaraya, maadaama lasoo ansixiyey ilaa 4 cutub oo muhiima. mar waxaa laga weydiiyey waxa madaxda kaga qorsheysan ka maqnaanshaha shirka ee Puntland, waxa uu ku jawaabay in Puntland ay u direen casuumaad rasmi ah, islamarkaana aysan garanayn sababta ay kaga baaqatay shirka masiiriga ah oo jeclaan lahaayeen in madaxda Soomaaliyeed, xitaa haddii ay wax kala tabanayaan, ay ka wada hadlaan caqabadaha jira. sidoo kale, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Xudeyfi waxa uu sheegay in hogaamiyaha SSC Qaatumo uusan Muqdisho u imaan ka qaybgalka shirka golaha wadashiga qaranka, balse uu safarkiisa ku saabsanaa arrimo kale oo gaara. dhanka kalena, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa in maanta go'aan kama dambeys ay ka gaarto kiiska xasaasiga ee loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis Maxamed oo u geeriyootay dabkaasi. maxkamadda oo kiiskan ka yeelatay 3 fadhi ayaa maanta ku dhawaaqaysa go'aankeeda rasmiga, kaasoo isha ay ku wada hayaan dadka Soomaaliyeed. waxaa soo dhammaatay doodii kiiskan ay u dhexeysay xerelinta iyo qareenada difaacaya eedeysanaha oo maalmihii u dambeeyey la dhageysanayay, waxaana maanta lagu dhawaaqayaa xukunka Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sayid Cali isaga ayaa dalbaday maxkamadda racfaanka kadib markii uu sheegay inuu ku qanci waayay xukunka dilka ahaa ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday. horey, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir ayaa ninkana ugu soo xukuntay dil toogashada kadib markay ku heshay falka halista ee lagu soo eedeeyay. oo si kastaba, haddii mar kale Sayid Cali ay maxkamaddani ku xukunto dil toogashada, waxaa u furan in mar kale uu qaato racfaan oo kiiskan u gudbo maxkamadda sare ee dalka.
dhinaca kalena James Iswaan ayaa loo magacaabay siyaasiyaha ergiga qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo xafiiska aan Soomaa. Xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa u magacaabay James Iswaan inuu noqdo siyaasiyaha ergiga gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Iswaan oo u dhashay dalka Mareykanka ayaa sidoo kale hoggaamin doona xafiiska qaramada midoobay ee aan Soomaa. James Iswaan ayaa si ku meel gaar ah xilkan u sii haynaya kadib markii ay shaqada ka fariisatay Catriona Young oo u dhalatay dalka Ingiriiska. Xogeyaha guud ee qaramada midoobay ayaa kaga mahad celiyay Catriona shaqadii ay kasoo qabatay xafiiska Ansom iyo waliba Soomaaliya xilligan adag. James Iswaan ayaa ah diblomaasi khabiir ah oo aqoon durugsan u leh siyaasadda Afrika, waxaana horey uu soo noqday wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya intii u dhaxaysa 2019 ilaa 2022. Ka hor waxa uu sidoo kale soo noqday danjiraha Mareykanka u fadhiya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo intii u dhaxaysay 2013 ilaa 2016, isagoo sidoo kale soo noqday wakiilka gaarka ah ee dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya intii u dhaxaysay 2011 ilaa 2013. James Iswaan ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka oo ku jirto inuu soo noqday ku xigeenka kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsan arrimaha Afrika intii u dhaxaysay 2006 ilaa 2008. Dhinaca kalena xukuumadda Soomaaliland ayaa qorsheyneysa duulaan culus ay ku qaado lascanooda. Xukuumadda Soomaaliland ayaa sheegtay inay qorsheyneyso duulaankii ugu weynaa ay ku qaado lascanooda si ay dib ugu soo celiso gacanteeda xilli hadda ay ka talinayso aysan sii qaatumo. Militariga Soomaaliland oo ku goodiyay in mar kale uu la wareegi doono qaybaha uu lumiyay ee gobolka Sool ayaa sheegay inuu xitaa dhaafi doono lascanooda, taas oo ka dhigan in xukuumadda Muuse Biixi ee muddo xileedkeedu dhammaaday ay duulaan ku raadinayso dhibco ay doorasho ku gasho. Taliyaha militariga Soomaaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu meesha ka saaray awoodii ciidanka Soomaaliland in ay wiiqantay kadib markii looga adkaaday dagaalka lascanood, isagoo sheegay in ciidankiisa weli uu awood badan yahay uuna u diyaarsan yahay inuu soo ceshado dhulkii uu ku lumiyay dagaalka sida uu sheegay. Goodiskan ayaa imaanaya xilli ay inta badan deegaanada gobolka Soola ay ka hanan qaaday maamulka kumeelgaarka ee ISIS qaatumo, kaasoo aqoonsi ka helay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay arrintan ku soo hadaysaa xilli taliska Muuse Biixi uu wajahayo loolan doorasho adag ayna boo ku noqotay guuldarada lascanooda. Ciidamada Soomaaliland ayaa sanadkii tagay 2023 waxay lumiyeen gacan ku haynta inta badan gobolka Sool iyo magaalo madaxda lascanooda kadib dagaal bilo socday oo dadka deegaanka oo kashanaya ciidamo habeeleed u abaabulan ay dagaal la galeen Soomaaliland, iyadoo ugu dambeyn 2 Agoosto 2023 laga adkaaday ciidamada Soomaaliland. Oo si kastaba Soomaaliland ayaa weli aaminsan in Sool ay ka mid tahay dhulkeeda, iyadoo ciidamo fara badan tababartay kadib jabkii ciidankeeda gaaray halka ay dadka deegaanka dhisteen maamulka madax bannaan Soomaaliland, kaasoo isna aqoonsi ku meel gaara ka haysta dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena muxuu yahay warka weyn ee kasoo kordhay shirkadda Apple iyo taleefanadeeda iPhone-ka? Warbixin dhowaan lasoo saray ayaa sheegaysa in iibinta alaabta Apple ay ka mid yihiin taleefanada casriga ah ee iPhone-ka ay hoos u dhacday adduunka oo dhan. Iibka ayaa hoos u dhacay dhammaan wadamada marka laga reebo Yurub. Shirkadda ayaa sheegtay in dalabka taleefanadeeda casriga ah uu hoos u dhacay 17% bilood ee ugu dambeysay sanadkan. Shirkadda Apple ayaa sidoo kale shaacisay in dakhliga guud ee shirkadda uu hoos u dhacay 4%, taas oo dhiganta ilaa 9.8 bilyan oo dollarka Mareykanka. Tani waa hoos u dhac weyn marka loo eego in ka badan hal sano. Laakiin natiijadu may ahayn sidii la saadaaliyay. Dhinaca kale, saamiyada Apple ayaa kor u kacay suuqa magaalada New York. Shirkaddu waxay sheegtay in sababta hoos u dhacan ay kasoo bilaabatay caqabadihii ka dhashay xanuunka safmarka ahaa iyo musiibadii COVID-19. Waxay rajaynaysaa iibka in mar kale uu kor u kaco, iyadoo rumaysan inay fiicnaan doonto mustaqbalka dhow kadib soo saarista alaabada cusub iyo maalgashiga sirdoonka macmalka. Wadarta iibka suuqa ugu weyn Shiinaha ayaa hoos u dhacay 800%. Madaxa shirkadda Apple Tim Cook ayaa u xaqiijiyay maalgashadayaasha in iibka taleefanada iPhone-ka uu bilaabay inuu kordho marka loo eego dhulweynaha Shiinaha, waxaana uu sheegay in rajo weyn uu ka qabo dhinaca Shiinaha. Iibka taleefanada casriga ah ee caalamka ayaa kor u kacay 17% 3 bilood ee ugu horreeyay sanadka, sida laga soo xigtay shirkadda cilmi baarista Canalys, waxaana korarkan u yimid muddo dheer kadib.
Luriyad ayaa sheegtay in tan iyo markii iPhone 12 uu soo baxay ku dhawaad 4 sano ka hor aysan jirin horumar weyn oo dhanka taleefannada shirkadda Apple, laakiin kadib markii Apple ay soo saartay 5G waxay soo jiidatay macaamiil farabadan. Apple ayaa sidoo kale wajahaysa dagaal dhanka sharciga oo ay kula jirto maamulada Mareykanka iyo Yurub ee ku saabsan khidmadaha App Store. Dalka Mareykanka waxaa ka jirta dacwad ay Google su'aal ka keenayso lacagaha faraha badan ee Apple ay ka hesho shirkadda weyn. Lacag bixintan ayaa qiimaheedu ahayd $20 billion Mareykanka sanadkii 2020 oo marka loo eego dacwadaha maxkamadda lacagihii gacan ka geystay kor u qaadista faa'iidada Apple. Faa'iidada canshuurta kahor 3 bilood waxay ahayd $28 billion, waxaanay shirkadda ku dhawaaqday inay qoondeysay $110 billion si ay ugu soo iibsato saamiyada. Madaxa dhaqaalaha Luca Maestri ayaa sheegay in iibka Apple la filayo inuu kordho 3 bilood ee soo socda. Waxaa intaas ku daray in shirkaddu ay rajaynayso kobac 2 dhinac ah oo ku salaysan ganacsiga shirkadda. Guud ahaan saaxiibyaal, waa nagaynta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay channelkan, ku soo biiro subscribe, saar gambaleelka taabo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee uu soo gaaro wararkan. Halkan ku baahino muuqaalka like, saar, share, garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku maasantiin daawashada warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono oo nabadgelyo.